ina hadda alxamdulillaah alxamdulillaah ee dadku qorax bay taagan yihiin marka marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan si gaar ah ugu mahadnaqo ururadii nagu soo casumay ama noo yeedhay aniga iyo cabdi xuseen ilaahay raalli ha ka ahaadee in aanu maxaa la yidhaahdaa goobjoog ka noqonno oo aanu soo dhowayntooda iyo soo gelidda xisbiga inaanu markhaati ka noqonno nagu casumay ee ilaa iyo xalay aanu la joognay waa Murugmaal, Samatalis, Heegan, Danhadal iyo Gadood. Aad iyo aad iyo aad baan afartaa ee amiin shantaa ururba ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay gurigii barwaaqada timaadeen ku soo dhowaada xisbiga kulmiye iyo horumarka. Waxaa jirta qof guusha arkaya guuldarada ma maro. Anigu hadalka ku dheeraan maayo, muddo fara badan baynu meesha taagnayn. Dee hadda sidaa maxaa la yidhahdaa ii qadariseen ama noo qadariseen aniga Cabdi Xuseen waxba naga dhigteen ba bara saabkii gobolka Togdheer iyo wasiirkii sidoodiibaa horta noo qadariseen. Ilaahay ha idin sharfo, ilaahay idin sharfo. Degmada Wadaamago waxay ka mid tahay degmooyinka marka degmo dalka loo qaado degmooyinka heerkooda degmooyinka ugu codka badan. 2400 oo cod ayaa afarta sanduuq ee halkan yaalla. Waxa weeye waa afar sanduuq oo min 600 ah. Marka waxa weeye degmadan macnaha waxaan ka hadlayaa goobta Wadaamago oo keliya ayaan ka hadlayaa. Marka waxaad arkaysaan inaa cod aad iyo aad iyo aad u badan ee halkan yaallo in laga faa'iideeyo dhammaanteen aynu isku duubnaanan aynu u baahannahay. Gobolka Saraarna 30,000 ee aynu reer Saraareed nahay waxaynu ballan ku qaadnay inaynu 30,000 ay u codeeyaan haddii la haydaado xisbiga kulmiye. Waxaan maanta si gaar ah ugu mahadnaqayaa iyadoo ola gabagabadii ololaha ay tahay xildhibaanadii aniga iyo wasiir Cabdirashiid maxaa la yidhaahdaa riyo raaca aanu ku tacabnay aanu maxaa la yidhaahdaa habeen iyo maalinba u soo jeednay inay ka midho dhaliyeen shaqadii deegaanka inay ka midho dhaliyeen labada xildhibaan ee deegaanka Cali Cabdilaahi iyo Mustafe. Waxaan leeyahay idinkuna noolaada dadkana la shaqeeya ilaahay ha idin sharfo. Waa xooggii sidaasuunbaa maalin boqolo qolo u soo saaraysaa haddii la haydaado. Ururadaa maanta soo biirayna waa xoog cusub oo xisbiga ku soo biiray. Wax dambe inaga maqalina ma jiraan. Muuse Biixi ilaahay raalli ha ka ahaadee soo bixintiisu waa diyaar. Dee ballanqaadka sidaa raggiiga horeeyay sheegeenna buugga xisbiga ay ku qoran tahay been laysu sheegaya iyo sibir meel la dhigayaa ma jira xaqiiqaa laga hadlayaa. Waxaan leeyahay inagoo guusha arkayna guuldarro tegi mayno. Ilaahayna inaguma oga, ilaahay subxaana watacaalana waa ina gargaarayaa. Deegaankani waa deegaan isku duuban ilaa maxaa la yidhaahdaa gobol ahaan tuulo kasta iyo meel kasta. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka inoo imanaya ee inaga maqnaa ee ama geediga ku maqnaa iyo barakaca ama magaalooyinka markii hore inooga guuray inaynu soo noqodkooda iyo soo dhoweyntooda gacan ka qaadanno, qayb ka qaadanno, inaynu midna ku dadaalno. War ma ismaqlaynaa? Nabadgelyada inaynu ilaalino sanduuqeenna ama saraaduuqdeenna codka faraha badani kulmiye ugu jiro. Dee dad badan baa ka xunoo waxay doonayaan inay qalqal geliyaan ee aan la soo jeedo iyo aan la seexan. Indhaha iyo dhagoobaana ha furnaadaan. Qof walbana meeshiisa Heegan ha ka ahaado. Sidaa ma isku ognahay? Innagu kulmiyaynu nahay, kulmiyaynu ahaan doonaa, isagaynu wax la qaybsanaynaa, deegaanka isaga inoo horumarinaya insha allahu tacaala waana guulaysanaynaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay dadka had iyo jeeraale maxaa la yidhahdaa dee hadallo kala jaajaada ama maxaa la yidhahdaa baa loo sheegaa qoladii aanu ilaa shalay la hadlaynay Faare Cali Yuusuf baa xusay in hudheellada aynaba buuxsameen. Dee waxaan leeyahay reer Wadaamagooyo hudheella idinka naftigiinu dhiso meelo waaweyn ay xafladaha ku samayno ilaynaba tiro aad u badan baynu ahayn. Haddii aynu xafladaha meel aynu ku qabanna aynu u baahnayne inaguna kuwa aan dhisno dhismaha laga qayb qaataan leeyahiyo horumarka deegaanka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guul kulmiya guul baan leeyahay, kulmiya guul baan leeyahay. Idinkoo dhammina guulaysta sidaa noo sharafteenna ilaahay idin sharfo. Barwaaqadii iyo bashbashkii iyo horumarkii baa timaadeen intiinii hore nooga maqnayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midhun aan ka daba geeyo waxa weeye dee haddii calama gidaarada ku sii hadheen
waxa weeye dee guryaha kiray ka bixiyeenoo waynu u daynay maadaama kiradoodii ay tahay inay iska sii haystaan inkastoo deynka lagu leeyahay qolyaha weli ma garanaysaa dee calanka meesha ka sii markaa waxaan leeyahay ha ku qallalaan halkaa maryahoodiina waataynu u laablaabnay si sharaf labaynu ugu geynaa boostaynu u dhigaynaa soo maaha boostaynu u dhigaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu